بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. بعض الصحافة آد يا آد بعد أمها سنتين اللي وصاب بغط بغشة اللي وصاب بغطين حفيز كيجا ما أنت وحان ربا إن كهله ورقة أقون سينيسي اللي بس أنا أقون سينيسي أحمد محمد إسلام أحمد مدوبي وأنا أنا وأرجنه شخصي دين بك قالي شعبك الصوماليات رنتي أدبان أرنتاس إذا أنا هو لا أحسن هاي ورقدة أقونسي السينيس رنتي شعبك الصوماليات شلي إلا مانتا إلا ولا أحسيهين أم إكو ورقدك صوبح دي حفيز دولة ذات أما حفيز مدحويني وأيو ملها سمت ملها تيستاتو شام بد مسارو مركا وحيو أكتها ورغت قل مقدي ألغو قري عبسي دادك غري أي كم مغطة غرالك يدا عبسي فربضان رنتي شعبك الصومالي انت وح قرتو يي انت وح اقرسو يقف كستو امحو هاي وح فهماي وحكم وقت ورقداس وحان بريتوكول اهين ان اقل من ان لي هذا وحي كسو بخد حفيز كي لغا هوغامينه دلك الصومالي اد ياد بان او خمهي ارنتا سيدا وحان ليلا هاد مدخدي دلك وا مقيين markay soo noqdaan qoraalka warqadaas handiba ay jirto inay iska saxaan oo u soo jeedinayaan ama ay iska biriyeelaan oo ay sheegan runtii warqadaas ayda oo warqad dhaawacaysay shacabka Soomaaliyeed rabitaankiis shacabka jubbooyinka ku nool rabitaankooda ay dhaawacaysay waxay indhaha ka ridaysay qodob dastuuri ah oo dalkan u yeel waxay dhaawacaysay dimuqraadiyadii ardunka ahayd ee dalkeena ambuubuunay marka ugu horeeyso madaxweyne madaxweyne ma magacaabi karo waa nasiib darro waa qodob dastuuri oo la jibinayo dalkan haayadihiisa min tuulo in la isdoorto ayuu dastuurka dhigayaa doorashada ay taageerayeen waa tii aan ogeyn muxuu ahaa laba saddex qof ii soo qoro qofan kala baxa ahayd ka sokow shacab Soomaaliyeed oo Axmed Madoobe diidan dhiiggooda dhul ku qabtay dhimasho badan ka dhacday muxuu ahaa dhibaatadii ugu weyneyd ayaa ka dhacday dad baa ku dhintay diidmada Axmedow ay diidayeen dad baa ku wax yeeloobay diidmada ay Axmedow diidayeen sidaa awgeed nasiib darro weyn waayay runtii in madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii ay soo saaraan warqad noocaas hadiiba ay jirto tilmaamaha warqadda ka muuqata ma aha tilmaamo saacidaaya dimuqraadiyadda tilmaamo saacidaaya wada noolaanshaha Soomaaliya qaasatan gobolka Jubada Jubbo dadii ku abtirsada ee dega waxaan rabaa oo aan kula talin lahaa inay garwaaqsadaan walow uuba ka diiday asaga hadda inay garwaaqsadaan rabitaanka shacabka Soomaaliyeed inay ayaga ruuxooda ayna kala taageerin waayo
taayir dhici waysa haddaad aragto geed ay qabsata laambay haysataa axmed waa ognahay inaad waddada saxda ah aad ku soo toosisiin waa la isku dayay laakiin idinkaa ku kala qaybsan waa aniga waxaan aaminsanahay waxaan idinkula talinayaa wada jirkiina ayaad wax ku tihiin waxaad wax ku tihiin inaad isla go'aan qaadataan qodobka keliya ee ugu muhiimsanaa ee shacabka soomaaliyeed ay idinku taageereen waxay ahayd inaan dad nugul oo u nugul faragelinta shisheeyaha u nugul inaadna ahayn tan ma aha mid idinka idinka soo go'day waa mid laidinku cadaadiyey waa mid ay ka muuqato cagajugleyn qodobka keliya ee shacabka soomaaliyeed ay idinku taageereen waxay ahayd ra-iisul wasaarahana uu ka dhawaajiyey oo uu yidhi nala shaqaysta yeeli mayno waa duuban tahay nala shaqaysta yeeli mayno haddii kale waa idin daamaj garaynaynaa yeeli mayno iyo hadalkiisa madaxweynuhu markii xilkan qabanaya wuxuu ku looban gareeyey in dalkan uu ka ilaalin doono faragelin shisheeye wixii maanta waa ka baxeen meesha waxaa raadka muuqda waxaa weeye raadkii beesha caalamka raadka muuqda waxaa weeye raadkii yomamoto iyo james iswa waxaan idiin leeyahay dalkan idinka hogaamiyeyaalkiisii ah ilaah baa idiin siiyey xaq baad u leedihiin inaad hogaamisiin annaga haddaan nahay xildhibaanada intaasaan idiin garab taagneen oo aan lahayn haladda ay waqtigooda ha qaataane maanta inaad cagajugleyn qaadataan oo aad axmedmadooba oo kenya u shaqaynaayo aad tidhaahdeen laba sanaan siin kaaga darana warqadda kenyatigaa lagu cambaaraynaa axmedna wax baa lagu siina wax isqabta maa wax isqabta maa warqadda kenya lagu cambaaraynaa faragelin ay haysaa leeya cidda ay noo soo martiyo faragelinta ay noo soo marsiisa soo axmed ma oo khayru sharciga ku joog sideed u siin kartaa laba sano aad wareegto ugu magacaabi kartaa mase madaxweynaha madaxweyne magacaabi kara arrintaas iyadaa waa wax aanan la qaadan karin waa wax aanan muxuu ahay dastuurka dalka aadan faraynin fadlan wixii laidinku bartiyo oo shacabka idinku taageereen ee ahayd in aadan faragelin dalkan aad ka ilaalinaysiin inaad dad cagajugleyn qaata inaadna ahayn arrintaas iyadaa inaad ku dhimitiin oo aad waqtigiina ku hurtaan iyadaabuu doorashada ay soo dhowdahay oo aad ku kaambeyn garaysaan ayaan idinkula talinayaa runtiina aadaan ugu xumahay warqaddaas iyadaa muxuu ahaa aad soo saarteen xafiiska madaxweynaha ka soo baxday ee baraha bulshada lagu baafiyey aad baan ugu xumahay ka xildhibaan daahir aamijeesa oo ahaan jubbooyinka anigu axmed 8 sano ku dhowaad ayaan aniga isaga isdaba haysanin oo qaladkiisa inaan saxa aan rabay idinka shalaad aragteen axmed baarlamaankii 9aad inta loo fadhiisiyey 145 cod bishii may muxuu ahay 2015 ayaa laga codeeyo la yidhi xalaal ma aha maamulka uu dhisay yaad ogtihiin iyo haddii kaleba waan idii hayaa warqadaheeda ilaa waqtigaas oo qarjajeex iyo xoog kuma rabi iyo qasab igu rabo dad badan dhiiggooda ku daatay oo uu ka mid yahay suldaankaygii uu ka mid yahay nabadoonadii iigu qiimaha badnaa waayo axmed deegaanka xoogga ku haysto waxaan ahay muxuu ahay xildhibaan dadkiisa ay degan yihiinaana xanuun saa'ida oo gaar aha ihaaya dad waaye aan 8 sano axmed iyo aniga aan muxuu ahay marna aan usa fahmin waayo nin xoog ku joogo oo dadkayga xoog ku qabsaday oo xasuuq ka geystay ayaan u arkaa idinka ma aqaan waxaad u aragtiin taas intaasaan ugu baxayaa oo warqadda muxuu ahay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha xafiiskooda kasoo baxday ee xukuumadda lagu baafiyey baraheeda qodobka labaad ayaan rabay inaan ka hadlo waxaa weeye beesha caalamka beesha caalamka
horta marka ugu horeysa dalkan 1960 ayuu xurriyad qaatay. Qofka aadanahayna waxa ugu fiican inuu asaga xurriyadiisa la siiyo wax ka wanaagsan ma laha. Dalkaynu waa dal madax bannaan, waa dad xurriyad leh. Waxaan idinka codsanaynaa inaad cagajuglaynta madaxdaayna aad ku haysiin inaad ka daysaan. Runtii waxaan u dulqaadan karna maaha in maalin walba hoggaankii nagula farageliyo. Baahida aan idiin qabna inaad na caawisiin waxaa noogu daran oo noogu daamij badan oo noogu dhib badan faragelinta aad nagu haysiin. Waxaan rabnaa aad nagu saacidi kartiin, waxa annaga aanan rabin naguma saacidi kartiin. Waxaad tihiin safiiro dowladeed ama hay-adeed ayaad tihiin. Waxaan rabnaa xafiisyada aad ka socotiin shacabkayna inaad qalad badan uusan ka fahminaan rabnaa. Waxaan rabnaa inaan xiriir wanaagsan aan la yeelanno xafiisyada aad idiin soo wakiishay ee aad safiirada u tihiin. Laakiin haddii aad nacayb noo muujinaysiin hoggaankayna aad nala haysatiin dheeftiinna iyo dhibkiina isnoo darin annagu ma garanayno meel aan idiina dhaqaaqan iyo si dadkaayan shacabkayna aan u qancinno. Ogaadane waxa aad u baahan tihiin ma aha daahir jeesow, ma aha farmaajo, ma aha kayro, ma aha xildhibaano. Waxaad u baahan tihiin in muxuu ahaay wada shaqayn wanaagsan lala yeesho oo muxuu ahaay bulshadiinna iyo bulshadayna inay is ogolaato waay. Laakiin haddii aan aaminsanahay safiirka Maraykanka Yamamoto inuu dalkayga cadaadis ku haayo, inuu hay-adihiisa iyo muxuu ahaay amaawiirtiisa ay muxuu ahaay dalkayga ay burburinayso, shacabkaynana qalad buu ka fahmayaa. Shacabka Maraykanka iyo dowladda Maraykanka qalad buu ka fahmayaa. Haddana ay muddo badan nagu qaadatay sin shacabka Soomaaliyeed ugu dhaadhicin laheen war dalka Maraykanka waa dal na garab taagan, waa dal aan saaxiib nahay, waa dad aan wax wada qabsan karno ayaan intaas ka dhaadhicinayna oo aan ku kuri wayna laga bilaabo muxuu ahaa xilligii Unisom ilaa iyo intaana waxaan laheen. War dalka Maraykanka qaladka aad ka fahansan tihiin ama laidinka fahansiiyey waa dad waxyaaba oo dad muxuu ahaa danan gaar leh ay baahiyeen. Waa dal muxuu ahaa dimuqraadiyadda ilaaliya, waa dal rabo inay muxuu ahaa Soomaaliya caalamka ay kusoo noqoto rabaan, intaas laheen. Maanta maxaan u sheegaynaa Yamamoto ayaa waxaa taageeray 3 qof ii keen qofaan kala baxaa nin doorasho ku soo baxay ee dimuqraadiyadayna burburinayay ee dalkayna dad kale u soo maray ee dowladdii Kenya oo ay dacwada badan dhex taalle gacansaar la samaystay ee dalkii ina kala gooyi raba ayaa Yamamoto uu taageeray. Maxaan dalka Maraykanka iyo shacabkiisa aan u sheegnaa oon shacabkayna aan dhahnaa ku taageera? Yamamoto wuxuu noola mid yahay maanta. Aniga aragtidayda nimankii caddaanka ahaa ee Minnesota kulahay ee ku dilay ninkii madowga ahaa ayuu noola mid yahay. Nin discrimination dalkayna ku sameeyey, dimuqraadiyaddii la lahay waa curinayna, ee aan rabanno inaan Maraykanka ugu dayano nin indhaha ka ridaayo ayaan u aragnaa. Sababtoo ah Axmed waa ogyahay inuu dimuqraadiyad ku soo baxin, Axmed waa ogyahay doorashadiisa inay dad ku dhinteen, Axmed waa ogyahay in 3 qof iyo keen qofaan kala baxaa lagu soo doortay. Axmed haddii laga diido 3 dadaa u dhintay oo suldaankayga Suldaan Rashiid uu ka mid yahay aa u dhintay, 3 qof iyo keen haddaa diidana waa ku dili ayuu ku yimid. Ninkaasoo taageeray dimuqraadiyadda Maraykanka sidaas may dhigay? Su'aasha aan rabo Yamamoto inaan weydiiyo waa, waxaan leeyahay dib isugu noqo faragelinta qabaa'ilaadka Soomaalida dhexdooda aad ku hayso iska daa. Nin weynoo safiira oo muddo badan safiir soo ahaa ayaa tahay. Shacabka Soomaaliyeed qalad weynay kaa fahansan yihiin.
hadii sidaan ku sii socotana maalinta dambe internetyada inta sawiradaada lagala soo baxo ayaa dariiqyada lagu gubi doonaa. Xaqiiqatan waxa aan leeyahay oo aan la hadlayo waa ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Yamamoto, Donald Yamamoto, safiirka Mareykanka. Waxaan leeyahay faragelinta Soomaaliya ka dhaaf. Waxay ku dhaantay Soomaaliya in iyada aayaheeda iyo rabitaankeeda lagu taageero ma jirto. Intaasna waxaan rabaa inaan ugu baxo safiirka Mareykanka, ninka la yidhaahdo James Iswan. James Iswan iyo horta Yamamoto labadooduba laba nimo oo shakhsiyaal muwaadiniin Mareykan ee waa. Waxa ay ka sameyn yihiin waxa weeye inay Soomaaliya farageliyaan, inay dhibaato u geystaan, in dimuqraadiyaddii intaas oo sano la curinayay lahaayeen ha loogala dayda, in indhaha iyaga ay ka ridaan, in shaqsiga tilmaanta aan sheegay doorasho ku yimid inay taageeraan weliba ninka la yiraahdo James Iswan qaramadii midow uu tago oo ku ammaano weliba. Aad iyo aad baan ugu xunahay. Ninka la yiraahdo James Iswan wuxuu isgarab dhigay Axmed Madoobe iyo Soomaaliya. Wuxuu qaatay Axmed Madoobe. Wuxuu isgarab dhigay Kenya iyo Soomaaliya. Wuxuu qaatay Kenya. Runtii anagu qaramada midoobay taageeranka sugeynay ninna burburinayo ee Kenya oo ay dacwada badda naga dhexaysa naga raacay. Anagu shacabka Soomaalidan ka maqlay ma hubo naag oo wuxuu qabaa Kenyaanti oo maxaa la dhahaa qolada la yiraahdo qolada Uhuru Kenyaatta uu ka dhashay naagahu qabaa halalahay oo ilmo u dhashay inuu taas ku taageeraha laga yaabaa. Anagu ma fiirino xilaha iyo xaasaska ma fiirino, runtii waa ka xumahay. Laakiin haddana waxyaabaha uu ku dhaqmaayo tilmaamaha ka muuqanaya ayaa ka mid ah inuu u hiilinayo Kenya oo xidad leeyahay. In Axmed Madoobe in Kenya cilaaqaad uu la yeesho raalli uu ku yahay. Axmed Madoobe Kenya waxaa cilaaqaad la yeelan kala Soomaaliya, dowladda dhexe ee Soomaaliya, ee dowlad goboleed iyo guddoomiye gobol xiriir lama yeelan karo. Ogow, shacabka Soomaaliyeed qalad badan bay ka fahansan yihiin. Insha Allah, aliyela ma aha waa dhici doontaa in sawiradaada jidka lagu guba, in Google-ka lagala soo baxo. Canug kastoo Soomaaliyeed ee dhalinyaro ah ee 20 jir ah ee da'diisa ee qaangaar noqotay inuu sawirkaaga la soo baxo wadooyinka uu ku gubo ayaa soo socoto. Insha Allah arrintaasna arrin Soomaaliya oo dhan ay isla qabta waay. Waayo faragelinta haddaan naga deynin, waxa weeye adigana faragelin baad arki doontaa iyo naceyb lagu muujiyo. Mise waxaad is leedahay Mareykan aad ka dhalatay, UN-kana qaramada midoobina safiir aad u tahay, Soomaaliya wax kaama qaadi karto. Soomaaliya waa dal qaatay 1960-ka xorriyadiisa. Safiirkii adiga ka horreeyay non person grata la siiyey. Adigana waa lagu siin. Adoo weliba bahal dilin, rafaasan baa lagu siin. Laakiin hadda tan waa kuu digniin aan ku siinayo. Xaqiiqatan waxaan awoodnaa xildhibaanada haddaan nahay inaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha aan ku cadaadino inay dalka ka saaraan. Haddii kale iyaga uu dhib ugu yimaada baarlamaanka. Baarlamaanka Soomaaliyeed waa meesha laga haga dowladnimada. Waa meesha laga haga qofka cadowgayna iyo qofka walaalkayna iyo qofka saaxiibka aan nahay meesha lagu kala garto waay. James Iswano, dalkan Soomaaliya la yiraahdo dhibka ka dhaaf. Dhib noogu filan wixii aan soo marnay. Beesha caalamka waxay nagu taageeraysay iyo waxay muxuu ahaa ay noo qabtay, ay noo qabanayso iyo dhibka ay noo geersanayso inay kala badnaadaan ma rabna. Almiina waxaan rabnaa inay isu miisaamnaadaan. Laakiin hadda waxaa badan inta ay dhibaato ay noo geysan karaan. Dal hoggaankiisii loo cagajuglaynayay ee warqadaha ogaanta waaweyn madow xafiisyadooda laga soo saaray oo muxuu ahaa dhibaatada ugu xun loo geysanayo oo waxa lagu cadaadiyay hadda dowladdayna ay tahay Axmed taageera. Waa Axmed oo aad ogeedeen. Waa Axmed oo ku yimid qasab iyo jajuub ilaa Xasan Sheekh dib uu rikoorka u fiiriyey ilaa Sheekh Shariif
شيخ شريف واد أركتين تي في يدو واد كأركتين أسوق غاي لنا هي مدحويني دولدي برمان كيس ديدات أسوق غاي لنا هي دولد كيني إنا فرقلين كوهايس إنا إسكسوقش إنا القالن كرن أسوق لهاي واد أركتين مدحويني حسن شيخو غاي لنا هي أوله سيدان سيدي دول قولي لو قلسي لهاي ماهالي أو حيوك أي كين وقلسي أحمده واد أركتين مدحويني فرماجي واد أركتين وجهد المرأة إنه أحمد مدوب إمام الكاس إنه الصحة أمام الحلال أو ضد أي إثليين أو كسو صار سيداد إذن كتاغيري كرتين ما إذن كان نغا أغلب بضن أنك ما إذن كان نغا أغلب بضن أو قرشن نغا قرش بضن ساحب يال أن ساحب أهانو إستاغيرا أو إهن دلقاين لباتك كدايان دي لنا هل لقدايا لباتك سيبا قرب ماذا ميدوب مريكنك إيه شعبك الصومالية دي ها اسكو افتينها او نعيب إنا شعبك هاي نقاض هاي إذا هاس الدولة داس او محوا ان صاحب بضان نهاي او انرمو إنا صاحب وضان نقول او وضح وضاق بصنا انكرمو نعيب هنوغو أبورنها سورك إذن كآد بحسين كما كان يوم موت يو جيمس إسوان وحال لآلا يا أركتف فوقا كدب بيس يميل فوقا لآلا يا كداي كداي فرقلين تدلقين وانت ان ربا ان الارادو صاحب بلاس محو هاي فرقلين تنقو هاي ان او ارقنو ان ورقداس ايغا ربطان كودا اي كتمت وحا ان ربنا وحاوي وحاي نولمتا هاي ورقداس بلكي منيسوتا لوو قيستي نكي مدوغا هاي اذن كودت كاين اللاي نولمتا هاي مركا انت اذن دافي مايو إن شاء الله وحن رجينا إن ذو حقوق هذا تان وأنا ذا أنا ذي وانا غضب كسد حالين ربينا كسوقنا لدو وأحمد مدوبي أحمد محمد إسلام أحمد مدوبي كالمش الشيء وحكم مجلس كالمش الشيء لقوم ما مملكة الشعب الصومالي ده كديدا وحن كوشي قال لبم مدحوينا أيه وريكت كوه مقعابي مدحوينا حسن شيخ محمود كدي مركي لغو علواي كدي مركي نيو بوليس أدأك ستي مركي دادك ألاي نيسي أي وريكتو كوغو مقعاوي إذا بارلمان كي سومالي انتس فرديستي بقول إيا أفرتن إيشان حلبان أي ديدك وكاسو سارين أيو حسن شيخ انتو ديارت قاري قاتي أو يري سيدانا المدحوينا كتاي اسكاد داه داهر إيو موشن نديسي إيو وحاس اسكي إلو وأبنها وأدوبنتها وأولوجي ذا ما أنتنا ماذا حوينا فرماجة أي الله بصنا أو كميل قارة هندنا كسي ولا لو مقلتها إن الشعب كديدا وريكتم نمحوها علالس أتصارت دولش الشيء أو الحرير اللي يلت إيو سفيرة ان بيش عالم كسعود حرير لي يلتي ان شعب صومالي دو كديد لغو مامولي كرو مكولو تاهي قبل كجدو او كاقو ايو ماشي اوغانتو تاغن ماشي اوغانتو تاغن ان المامولي كرتو مكولو تاهي جبادة دحي او هل ميل هل تولي ان حركة اهين اي اسو عرفت ان دولة فدرال اي حريس لما حرين كر إن التراهذو شعب كذا إنك هو تاجر أي ما كله تاعي أحمدو إن شعبك الصوماليات كو قات أيهين ججوب يقسم أنا يروح عن كافه سنة هني جاجوزة دولة كينيا قاعن صار لله دلك هين إنه بربورير هوا دلك البربورين ربتنا شعبك جبوين كاسكله وأبو وهر وأختها حدوده أستامه حدوده أي لبربوري يونتو يبورلو يرهاس كمبوني يحروين كي عيدا مضى يجسير لها أي مين الوقر حنا أذو تاغن وأختها إن تاي شخصي يربط الدعوة دي بها الله أو كو سبورت غري ورقد هذه أصدر الشعب الصومالي والوضع خرجته مكولتها مركي إلان كوغو تاغيرين أو شعبك الصوماليين أي مدحوينو كوغو أقوان سنعيين
ma kula tahay in laga cafinaayo dhiiggii Rashiid Urre iyo Boole iyo raggii nabadoonnada ahaa ee nabadoonkii beesha jireer weyn iyo dadkii aad laaysay dhiiggooda inay forget warqadda uu farmaajo xafiiskiisa madaxweyne farmaajo xafiiskiisa kasoo baxday in laga cafinaayo dacwadeeda anaa geysiya ID-da baaritaan iyo xuquraysi badan iyo xuraan badan kadib maxkamadda iyo xeer ilaalinta loo gudbiyey maalinta timaado oo aada sharciga ogolaato aniga kuma lihi waa qabtaa dembigaas maalintii maxkamadda ay kugu xukuntaad qabay laakiin waad noo eedaysan tahay dacwadeeda waad noo eedaysan tahay maalintaan awood u helno waan kugu qaadaynaa shacab dhibaatada aad u geysatay aaminsan inay dacwo kaa taalo aad diidan tahay dacwada inaad dacwo baxdo ma ku taageerayaan waa qaciga dhabta ah inaad lacagta saarto ayaa ku roon axmedow kadda shacabka soomaaliyeed dhexdiisa cadaawadda aad ka abuurayso khaasatan reerka aad ka dhalatay shanta beelood soomaaliyeed inaad cadaawad ugu samayso ha isku dii shalaad u qasabtay oo xaquuqdooda aad qaadatay maantaad rabtaa xoog inaad ku sii xukunto wax allaale waxa qaladka adag aad samayso waxay u rakoor garaysan tahay oo buug madow ay u gelaysaa inta ku garab taagan ee beel ahaan kugu taageerayso ee ugu horeeyaan dadkii maalin dhaweeta uu ka hadlayay mandeer tankis ayaan leeyahay mandeer sida qaramada midoobay warbixinta aas u gudbiyey ee ahayd waxa hashiiyey ee kenya ku hashiiyey waa hal jifa mucaaradkeeda iyo muxaafadkeeda walaalow miyayna run ahayn ilaah baan kugu dhaari nin culamo ah oo weliba diin haystaas sheegataa oo sheekh hebela lagu dhahaa war miyayna run ahayn adiga iyo xidig aad isku cid ahayn adiga iyo seeraar aad isku cid ahayn adiga iyo wadaadka kale aad isku cid ahayn ma been buu idinka sheegay ninkaa wara cer soo dumi sacbo laguma celin karo arrintan waa fashilintay haddii dhoobdhoobaysa qabiil baad meesha u joogtaa qabiilka meesha aad u joogtaa cadaawad ha u abuurin waayo qabiilkaas waa qabiilada ka mid a qabiilada soomaaliyeed waa dad culamo iyo caamo leh ha u abuurin cadaawad shacabka soomaaliyeed dhexdiisa cadaawad ha u abuurin maalin walba nasriga hal qolo ma haysanayso maalin walba nasriga hal qolo ma haysanayso axmedow marka waxaan leeyahay taageerada labada sale oo lagu siiyey ha u arkin wax weyn wax weyn ha u arkin laba sano xasan buu ku siiyey afar sano ku siiyey muxuu ahay laba sano hadda farmaajaa ku siiyey shacabka soomaaliyeedna waxaan leeyahay madaxweyne laguma magacaabo wareegto madaxweyne waxaa lagu magacaabaa codkaaga qofaana codkaada ku yimid aan ku imaan shacabow yuuse idiin hogaamin shacabka jubbooyinka waa shacab xadaarad leh waa shacab aad iyo aad meel fog wax ka arko waa shacab tashan kara sidaad u tashateen ayaan idiin garab taaganahay aniga xildhibaan daahir iyo xildhibaanada kale ee soomaaliyeed muxuu ahay arrintan warqaddan soo baxday ka xun axmed madoobe muxuu ahay isha gaarka ee ku eegaayo qaladkiisa iyo dhibka ladiin geysanayo maalin walba dareef garaynaayo qoraayo markhaatiga noolna u ah ama madaxweyneyaal warqada ha siiyaan ama dhib ha geysto markhaatiga nool ee axmed qaladkii samaysaan siinood garaynaaya ayaan nahay insha allahu gidigaynana ma wada dhimin doono nasrigana cid gaar loogala dardaarmay male ilaahay nasrigiisa cid walbuu ku soo dejiyaa suga waqtigin axmed wuxuu yahay waad aragteen marna ha taageerinaha marna ha u arka ayaan ladii cabsi gelin adduunyada hal bugcad ay noqotay hal bugcad ayay adduunyada noqotay canug yaroo saddex jir ah hadduu dhib u geysto axmed horyaa laga sheego hooya waa qormo hoysa asaga unbaa kiiska isku dheereeya hooya marka cabsida ha idinka baxdo aad iyo aad baad u mahadsantihiin annagu marna
Soomaaliyaan nahay aga jugleys ma qaadano anaga Soomaaliyaan nahay ma qaadano digdigta reer galbeedka iyo wax baan ku siinaa waa kugu xukumeyna ma qaadano waxa ay la siiyaan saddex markii loo qaybiyo laba kamel hawada diyaaradda intay soo saarayeen ayay qaybsadaan annaga waxa naga soo gaara kaalmada naga soo gaarta beesha caalamka waa xadidintahay dekedaas muqdisho iyo eelaboorkeeda iyo canshuurta dadka ayna ay bixiyaan ayaan dawladdu ku nahay oo dhaqaalaha ayna ku taleysiin kuma saleyno dhaqaalaha ayna miisaaniyada markaan dejinayno beesha caalamka lacag idin siis kuma saleyno waxaan ku saleynaa waxaan haysano sidaad awgeed beesha caalamku waxay na siisay saddex markii loo qaybiyo hawada diyaaradda inta ay Soomaaliya hawada soo gelin ayay laba ka meel qaataan hal meel haday inaga soo gaaray ayaan dib aan dhurur leenahay taasna lagu gumaysan maayo taasna lagu gumaysan maayo gobonimo iyo anagoo baahan ayay dalka ayna dhismaaya waana ka baxaynaa cid allaale cidii anagana danaynayso ee dalka ayna dahan ee carfaaya danaynayso wax wada qabsigeedan soo dhaweynaynaa dawladda ee muxuu ahaay fajistiyaal oo rabo in dalkayna ay burburiyaan ee diintayna nagu nacaayo ee jismigaayna madaw nagu nacaayo neef soo dhaweey meyno shacabkayna horey arintaas ugu dhidhiyeen haddana hadda waxaa muujinaya arintaas ee astaamaheeda calaamadaheeda ay ka muuqata Yamamoto iyo James Iswon iyo kuwa la midka marka waxaan leenahay digniintii ugu dambeysay ayaan siinayna baarlamaanka Soomaaliyeedna waa laga garan doonaa insha Allah maalmaha soo socota shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan nimankaas labada ahoon sheegay sawiradooda ha lagala baxo internetka Google-ka ha lagala baxo jididka ha lagu guba labadii canuga oo la socotaba warqadii Yamamoto waa taa oo dhahir jeeso sheegay iraadan ha guban ha guban sawiradooda jidka ku gubaano taas waxay calaamad u tahay no welcome inayn ahayn no welcome no welcome inayn ahayn dalkayna inayn laga soo dhaweynaynin inaan lagu farxayn bartooda markii la arko waayo waxay noo muujiyeen calaawada ay u qabaan farmaaji iyo qayra wax dadka adag ma jiraan inay ay muxuu ahaay ay dalkan soo xukumi doonaan waa nimanka inta uu caga jugleeyay warqadda ogaanto ka soo saaray waay ma idin la tahay inay easy ku timid warqaddaas ma ku imaan biryahan oo dhan buu socota biryahan oo dhan buu socota annaga siyaasad waa wax aan ka shaqeyne kama shaqeyno ee muxuu ahaay beerfalow iyo kama shaqeyno iyo muxuu ahaay geel lama dhaqaaleeyo waxaan ka shaqeynaa oo aan maalin walba daraasaad ku sameynaa oo maalin walba 10 biri ka hor ayaan saxaafadda qaarkeed u sheegay in cadaadiskaas uu jiro annaga indhaha naga masaabi kartiin saaxiibyaal cadaawadda aad noo muujinaysiin waxaan kala garanayn inay dalkiina iyo shacabkiina idin la qabaan iyo in muxuu ahaay oo Soomaali naceebkaas iyo qaranimada naceebka Soomaaliya aad u qabtiin inay shacabkiina iyo dawladdiina idin la qabto iyo in idinka idin ku egtahay maalmo dhowna waa kala cadaaneysaa taas insha Allah shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa oo aan abiilkaas ugu dirayaa Yamamoto iyo Iswon James Iswon sawiradooda jidadka in lagu gubo maaha inaad mudaharaad soo baxayso canugii socdaba Yamamoto sawirkiisa waa ay raajinsiigaran ku qabta dadka ha tus waxay tilmaan cad u tahay dimuqraadiyadda aawe dimuqraadiyadii ay sheeganayeen hanoogla dayda ay lahaayeen aawe saddex qof halii soo magacaabo qof aan kala baxa miyay dimuqraadiyadooda ku soo aroorsatay tan aan anaga haysanaa ka sharaf badan dimuqraadiyadii ay noogu baaqayeen ee intaas ay lahaayeen waa waxaan kubcinaynaa dimuqraadiyad sharaftana waa iska qaadeen aad iyo aad baad u mahadsantihiin cid kasta oo dhibsata kaaseedkan waa igala wadaagi kartaa waana igala doodi kartaa waxa aan sheegay sababtoo ah waxaan aaminsanahay waxaan anaga aaminsanahay oo aan xildhibaan u ahay ayaan sheegay aad aad u mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu